tallaabooyinka saacidaya inaad si fudud ku dhammayso akhrinta Qur'aanka Kariimka ah inta lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan. Tallaabada koowaad, qaabka Qur'aanka aad ku dhammayn karto 30 maalin ee bisha Ramadaan adoo akhrinaya maalin kasta juz ka mid ah Qur'aanka isla markaana raacayo hababkani soo socda. Akhri salaada subax 4 bog, akhri salaada duhur 4 bog, akhri salaada casir 4 bog, akhri salaada maqrib 4 bog, akhri salaada cisho 4 bog. Sidaasi waxaad ku akhrisay hal juz. Haddii aad raacdo hababka aan soo sheegnay, bishii hal mar ayaad dhammayn kartaa akhrinta Qur'aanka. Tallaabada labaad, qaabka Qur'aanka aad ku dhammayn karto 15 maalin gudahood. Akhri maalin kasta 2 juz oo ka mid ah Qur'aanka adigoo raacayo hababka soo socda. Akhri salaada subax 8 bog, akhri salaada duhur 8 bog, akhri salaada casir 8 bog, akhri salaada maqrib 8 bog, akhri salaada cisho 8 bog. Sidaasi waxaad maalin kasta ku akhrin kartaa 2 juz isla markaana adoo raacayo hababka aan soo sheegnay. Sidaasi haddii aad samayso bishii 2 mar ayaad dhammayn kartaa akhrinta Qur'aanka. Tallaabada saddexaad, qaabka Qur'aanka aad ku dhammayn karto 12 maalin gudahood. Akhri maalin kasta 2 juz iyo bar adigoo raacayo hababka soo socda. Akhri salaada subax 10 bog, akhri salaada duhur 10 bog, akhri salaada casir 10 bog, akhri salaada maqrib 10 bog, akhri salaada cisho 10 bog. Sidaasi haddii aad samayso maalin kasta, waxaa kuu suurtagelayso in aad ku dhammayso akhrinta Qur'aanka 12 maalin gudahood. Tallaabada afaraad, qaabka Qur'aanka aad ku dhammayn karto 10 maalin gudahooda. Akhri maalin kasta 3 juz adigoo raacayo habkani soo socda. Akhri salaada subax 12 bog, akhri salaada duhur 12 bog, akhri salaada casir 12 bog, akhri salaada maqrib 12 bog, iyo akhri salaada cisho 12 bog. Sidaasi waxaad ku akhrisay maalin kasta 3 juz adigoo dareemin, waxaadna ku suurtagelayso 10kii maalin in aad Qur'aanka hal mar ku dhammayso. Tallaabada ugu dambeyso waxa ay gaar u tahay dadka hamiga sare leh. Haddii aad hami sare leedahay, waa samayn kartaa, waana qaabka Qur'aanka aad ku dhammayn karto 6 maalin gudahooda. Akhri maalin kasta 5 juz adigoo raacayo hababkani soo socda. Akhri salaada subax 20 bog, akhri salaada duhur 20 bog, akhri salaada casir 20 bog, akhri salaada maqrib 20 bog, akhri salaada cisho 20 bog. taa ayaa micnaheedu tahay akhri salaad kasta hal juz. Haddii aad sidaasi samayso, waxaad awoodi doontaa maalin kasta in aad akhriso 5 juz, waxaadna awoodi doontaa in aad 6 maalin gudahooda Qur'aanka ku dhammayso hal mar. Walaal sii faafi, ma ogid inta ajar oo aad ka helaysid walaalka marka oo qatimo Qur'aanka Kariimka ee qolkii Eebe. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان فمن شهد منكم الشهر فليصمه ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون.